kulanti wanaagsan daawadayaal ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidamada hay'adda sugidda sirdoonka qaranka ayaa xalay ilaa maanta waxay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dhalinyaradii ugu firfircoonaa baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok dhamaantoodna dadka la xiray waa hablo ama waa haween waxaan helnay qaar ka mid ah magacyada dumarka la xiray kuwaas oo muddooyinkii la soo dhaafay aaladda TikTok iyo qaybaha kale ee social media sida YouTube iyo Facebook ay ku dhex maraysay aflagaado taasoo ay ciidamada booliska iyo saraakiisha kale ee aadaha amniga ku sheegeen inay tahay kicin qabaa'il ama kicin dagaal qabiil iyo sidoo kale inay xasaasiyad iyo fowdo ka dhex abuurayeen baraha bulshada iyo guudaha shacabka Soomaaliyeed taasoo halis keeni kartay ammaanka dad badan oo Muqdisho ku nool gaar ahaan kuwa baraha bulshada isku aflagaadeenay dadka la xiray ayaa magacyadoodu waxay kala yihiin Sihaam Tahliil Cali, Nashaad Nalka, Sacadiye Galmudug, Farxiye Soona, Luul Shariif oo loo yaqaan Luzina, Qatra Anjali, gabar la yiraahdo Iftiin Model iyo sidoo kale gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Firdowse Kubciye. Gabadhan la yiraahdo Firdowse Kubciye aad looma hubo inay xiran tahay in kale laakiin dadka asxaabta la ah ee isticmaala baraha bulshada waxay sheegeen inay xuq ku heleen inay xiran tahay sidoo kalena ay waayeen taleefannadeeda laakiin xarumihii booliis oo ay tageen waxay sheegeen inaysan weli ku arkin dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada hay'adaha amniga ee dowladdu waxa ay sheegeen sababta dadkan ay u xireen inay tahay inay wadeen kicin dadweyne sidoo kalena ay aad u xumaatay xiisadda baraha bulshada ka taagan gaar ahaan aaladda TikTok taasoo ay ku dagaalamayaan dhalinyaro qabiil ahaan u abaabulan iyadoo beelaha la aflagaadeeyey dhalinyarada qaarna loo hanjabay taasina waxay ciidamadu ku sheegay inay keeni kartay in dadka qaar la dhibaateeyo ama ay isdilaan waana sababta keentay in tallaabooyinkan ay qaadaan ciidamada dowladda haweenkan waxay caan ka yihiin baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok waxaana lagu yaqaanaa inay ahaayeen kuwa sameeya ciyaaraha gemamka ee baraha bulshada sidoo kalena waxay mararka qaar ay sameeyaan kaftan iyo dooda abuura xiisada qabiil iyo sidoo kale inay mararka qaar ay soo bandhigi jireen hal abuuryo iyo fikrado ganacsi laakiin hadda waxaa TikTok iyo baraha kale ee bulshada ka taagan xiisad aad u xumaatay oo la aaminsan yahay intii sidaan ay ku sii socoto inay keeni karto isku dhacyo dadweyne iyo in la dhibaateeyo qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada taasina waxaa ku lug leh rag badan oo qaarkood ay jiraan dalka dibaddiisa rag waaweyn ah aadna loo yaqaano baraha bulshada lama oga dowladda haddii kuwan Muqdisho ku sugan ay xirtay tallaabooyinka ay ka qaadi doonto kuwa kale ee ku sugan dalka dibaddiisa maadaama ayagana ay qayb weyn ama kaalin weyn ay ku leeyihiin kicinta ka taagan baraha bulshada Bilaal Bulshaabi oo ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaala aaladda TikTok sidoo kalena aaladdaasi gudaheeda looga yaqaano madaxweynaha TikTok ayaa mar aan la kulmay waxaan weydiiyey sababta keenta xiisadan iyo sida xalka u noqon karto maadaama baraha bulshada ay jiraan waxyaabo kale oo badan oo ay dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan oo dan u ah naftooda iyo guudaan dadka Soomaaliyeed loogana baaqsan karo xiisadda qabiilka laba ka mid ah saaxiibaday ayaa game wada ciyaarayay gabar walaashay oo la yiraahdo Sihaam Tahliil gabar qiimo badan ah iyo wiil kale saaxiibkay oo magaalada Muqdisho hadda ila jooga ayaa game wada ciyaaray maalin maalmaha ka mid ah game-kii wada ciyaarayeen ayay kala badiyeen wiilka ayaa badiyay tirka afar goor ayuu wuxuu weydiiyey su'aal ku aadan abgaal amaan iyo xamar yaa iskale iyo waxyaabo sidaas la mid ah runtii waxaan nasiib darro ah in dadka kale ee daawadayaasha inay si qaldan ay u fahmeen su'aalaha la isweydiinayay laakiin abaayo siyaabo kala duwan marna way ugu jawaabtay marna way ka meereysatay iyadoo isleh bada kala hageli su'aasha marka koowaad waxay kaga jawaabtay aniga waxaan isticmaali karaa optionka kale saddex option la isweydiiyaa optionna wuxuu ahaa abgaal optionna wuxuu ahaa filter optionna wuxuu ahaa inay wax kale ay sameeyso waxay qaadatay filter la yiraahdo filterka Bilaal Bulshaawi waxa loo leeyahay filter qanjawinka dhigaayo waa oo wajiga Bilaal Bulshaawi camal ku yeelay filterkii waxay tiri filterkaas aan qaadanayaa tahay gelin marka wuxuu ku yiraahdo wiilka abgaal maxaad u diideysaa inaa amaanto wuxuu ku tiri abgaal aniga ila dhasheen oo ilmo ila dhashay ayaa jiraan marka abaay intaas aan ugu cudurdaarayna intaas aan ku filanba marka dad kale ayaa waxay sameeyeen marka gabadhii inay in u yeelaan qolal ay furtaan then gabadhii haddana teamkeeda ama saaxiibadeed ama walaaladeed ama dadka kale iyada xaggeeda ka soo jeedo ay waxay sameeyeen inay ayagana qolal kala furtaan meeshii la isku aflagaadeeyay wali ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo arrintan ku saabsan laakiin wixii warar ay ku soo kordhay waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah